sida oo caadada ah hadii marka maqalno ciid waxa nagu soo dhacaysa faaxad iyo sidoo kale dadka oo la baashaalayo iyo waxyaas ayaa nagu soo dhacaysa laakiin marka u eegno dhan kale waxa jiraan ciidooyin la yaabayo Soomaanta waxa rabnaa mid qana ina ka hadalno ciida Halloween kala dhaayo oo dadka gaalada sameystaan soo waxay tahay sababta loo keenay sidoo kale waayo muslimiinta oo hadda sanadkan jiraan oo ولقاتان عيدة سيدتك قالة ذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيدتي وحرجة دانا وفعتي ميلك السادة عالم كجوك تنقصوا دو هذا فيديو عسو فيديو سكساس وما تساعدانك وقت ما تحرقين هكذا هذا النور عيدة اللي هي عيدة هلوينك او قالة استعمالان قلبت استعمالا وحسنا عيه هور ايدو كوشيغو بركة دي جنالك وكوحسو بتانا وسبسكرابينا يسارتان دهور جوكتنا الوين لايك تينا وعسا سحاب تيس الشركة دابك دو عسو بيسان كومنت وانت فيديو اهات ادا يوم متحمس وهاي هارو موسيقى دي قلنا مالك سلاو دوقنا عيدة هولوينكا وحا اكتامت قانا وقاسة او استعمالان دادكا او كريشتانكا يا استعمالان مركا ايكا وحا اوتاي عيدة اوتاي سو مركا سيداكو اماتاي او هاد عالمكا سيدان ايكو سوق الشي وقالنا وحا لديا عيدة نيتي صدوني كودا بشا اكتوبر ايا لغا سو على صورة فاي سو وقت ياس ايا لقبسا سيدو كلانا كويدا بشا ايا سيد توسن اهلو قبتا صوبتو ايه سيدو اقنا اي صدوني كويدا بشا وين كيدا ايا وحا قبسنا ايا دادكا وجيو حيسو مرسنا ايا لكن سي وقت ايا او لقبسو دا عيدا سيتي او دادكا كريشتان كا قبسدان وحواي مالنتا كودا بشا نوفمبر dad qarkood oo jira oo wadamada carabta ku rigtan sidoo kale waxa jira mid qaar dad qarkood oo hadda Soomaaliya oo Mareykanka meelas joogan oo igtaan ciidasi oo miyiciisi Halloweenka soo sida wad ogna had idin kugu sheegay baciidani Halloweenka waxa idin dhay waxa leh dadka Kristanka ay iskale soo marka waxa ogaanaysay in dadka gaalada ay leeyeen soo wakaalada bisma iskale aan iskale hor ay farac u lahayn jirtay waxas ayaa kasi sheekeynayna hadirtana soo ani hore waxa idin kugu sheegay mid qaana inay tahay ciidaniti ee sodani kooda bisha la qabanaya sidoo kale waxa la sii qabanaya kooda bisha la qabanaya soo sodani kooda waa la qabanaya dan kooda bisha la qabanaya dadka badnaan oo hadda dhigtaan oo ahaan ciid aan u dhigtaan waxa u dhigtaan sodani kooda haweenkii taa dhigtaan waaya dadka kale u qabsa waayeen kooda bisha kooda bisha kooda bisha November dadka oo masiixiyiinta ayaa waxay qabsanayaan yaani sida anaga amal cibaadi waxa u sameysanana ay ii kana cibaadi waxa u leeyeen maalintaas kooda bisha soo anaga ahaan marka loo eego dadka oo dhigtaan yaani anaga ahaan ma aynaan amskan hadlay laakiin dadka ee dhigtaan muslimiinta ah waxay dhiganayaan sida kooda ay dhiganayaan laakiin maalinta kale oo masiixiyiinta oo cibaadi waxa sameysanayaan ma dhigtaan soo marka meesh maxaan ku ogaaneynaa in ay tahay wax u qasa masiixiyiinta laakiin saadi gidaal ugu laabano ninku waxa ka soo faracay mataqaaniin miilaadiga ka hor dad oo la dhahayo silt siltigaani dadkan silti lahayo waxay yacni hore ayay jirjireen maana wax baa dad oo isku daray Arab ka soo jeeda oo Hindi ka soo jeeda oo isku daray oo yacni qabiil ahaan oo magac ahaan u baxsadeen way soo waqtigaas ayay jirjireen soo waqtigaas sidee ku jirjireen soo waqtigaas miilaadiga ka hor muusan jirjireen xiliyaal had amal ma jirjireen deer iyo waxaas meesheen jirjireen sida wada ognahay marka oo hadda bisha 12 October waxay la bitaamad qaana in oo laga soo baxay xilliga kuleelaadka ah oo la sii galayo xilliga qaboobaadka soo baxay haystay mid qaana xilliga kuleelaadka inay tahay xilliga oo dibka badnaayo iyo waxaasiti oo la sii galayo xilliga oo qaboobaadka oo yaani dhirta soo baxayso iyo waxaasi oo la galay soo saas raadis maxay ku xigtay mid qaana in xilliga murugta ee laga soo tagaayo oo la soo galayo xilliga oo qaboobaadka oo fiican la soo galay sidoo kale waxa sheey mid qaana yaan dadkaasiti dadka waxa qasatan waxa la sheey mid qaana inay kusoo jeedeen dalalka Iceland, Scotland iyo wadamadaas kale inay kasoo jeedeen ayaa la sheegay dadkaasiiti. Soo markaasi dadkaasiiti ayaa waxay bilaabeen in oo sameystaan Halloween. Halloween ku sameysan jireen ee Halloween ahaan uma sameysan jireen waxay sameey jireen mid qaar dadkaasi waxay aaminsanaan jireen xilligaasiiti inay tahay xilli oo isku imaanayaan oo yacni xilli oo qowaad kale baxa kuleelaad kale baxayo xilligaas dadka oo dhidhinteen iyo dadka oo yacni dhidhinteen dadka oo saalixiinta dadka oo xunxunka ah inay soo baxayaan oo adduunka imaanayaan waxaas ayay aaminsanaan jireen waxay sameen jireen mid qaaniin dadkaasiiti waxay sameen jireen cunto inay kariyaan ayay waxay dhigi jireen oo miis weyn saaraan ayay balaanka dhigi jireen siday dadka oo yacni oo dhidhinteen oo xunka ah se u maadeen ay cunaan sidoo kale ilbaa kortis waxay ku dhigsan jireen dab iyo waxaas ayay ku dhiji jireen sida dad
دتك أو مففي عن أو كسو جلان جريجة يعني دتك أو لنتين أو ففي عن يعني دتك مركز إنت دتك قارقوا جيران أو حن أه دتك قارقوا في عنا يا جيران يعني روح الوضع سو صدق رأيت جودا إن كسو جلان عن تدك كون عن سو مركز أي واحد أمن سلا جينا دتك سيتي إن تهاي يعني معلن تسيتي معلن حن أه يعني معلن روح هاي كو أمن سلا جيران أو دتك قارقوا أو نجم كفي ريان أو بواتي وحاس في ريان وحدك دتك أو في ريان حلاس أي أمن سلا جيران إن تا وقتي وهبون أو حدك أهلا ففي رنا سو كلام يعيس محلاي حلق دتك أباهين إني وح حلال عمل أباهين حلقاس أي هاجرتي حلقاس إني وح في ريا بواتي وحاس أي في ريا سيد وقت يا حلقاس وح أكو حلال سو كل وحي على بدن أي سيج جرا أو يعني حلقاس أي آمن سنان جرا صوبت ما يصل لهن حليال أو كفير سنة يان صنادك يعني هذا عنك عمل أفر حلق أي على هنا سو إيه كم يصل لهن جرا وقت يا سيد حلياش ما يصير كسر جرا وحدي جرا هنا حلقان وكليلات حلقان وقوات حلقان وحل راحة حلقان وحل أمرقة سو مرك نحبرت ماس ما أنتس أو لوكر بحاجة أي وحيك سيف فلقيين إني تهاي مالن قاعد أتر بدل هبين كي وحي سمينا إني وجود وح مرسلان أو جيت وين وجي كشتان أي إسكن إني حين عين سلو كان سا أو أردان دتك أو حن عمل أو جنيجا إيو وحي على صروحان روحان تعمل أو حن سا أو أردان دراجس أي وحاس أسمي سنجري أنا سلو كان وحي سمي جري متقانا هبين كاس الدب أي شيل جري الدب كاس أي شغان أي قادة يو حي كسرن جرين الباب قد هرت أي كسرن جرين إلا سنة كل حين لقى جار أيه وإلى لين جرين دبك يعني وقت والبيسي شيل جرين وإلى لين جرين لكن فكر كلهم حوها متقنا إن أصلت كاسر أم أو حفيد أيه دبك سويك الباب كسرن أيه فكر كده هان جري سو مكان إن أتها وحويك عبدا يعني لكن وحي أمي سنان جرين إن صنت كاسر أم وحي دعايو أو كحرن تاي دبك أو بلانك سعر سيد هدين دلا دارك عمل دبك ويك شدن هدود دم لا هاي عمل وقت يس عمل أيه تا تتكاسب حاليا بمتقانا أنت مسكح ضيرت هاي أي وحي وحاسك وأمس ناجلين إن أوصلت كرن أو إلى لين هيسو سو مركا مركي هذا مدلل جسو وريك تاي مركي صرت كأو ميلادي أو كبعنا أفرتن استح أو كبعنا أنا أختي أسيتي قبيل كأو سلتي وحا حكم كودي متقانين كواني ماني أي حكم كودي سي سو أفرتن سنة أي حكومة جرتك بعدين روماني وحج على استمتقانا إن حكومة أبدشو يعني عيد أمان سلالي قايو أو إيت هاي سمهاي إن أبدشو يعني أسكو درت عيدوين كان عيدوين كاس كان وحاكم دعا عيد أولا دي جيري فراليا أو لقبن جيري دماتك بشا أكتوبر لقو يجري عيدا سو أهان جرتي إن أو داتك لنتين أو يعني أول مرين لسيو سو يابانا هاي دادك نولا اوار مري انتي كقصو تيقن اي دادك انتي اوار مري سينا هاي سيوك العيدان سواهاي لدهايو او عيدان هديك لغن اي نايد ايو سيوك العيدو كلا لدهايو همونا لدهايو سو سدحس عيدي ايو عيدو ين كلا نسكو دردارين ايو حج على استين اني كسميهان عيد عس عيد بمان الله يمحيهد متقانا بحيهد عيد او يعني كلا لدهايو وحالة تكريمين ايا او وحالة سينا ايا الهيقا او خضارتا سو خضارتا ايك وجع لاين او يعني كمت اها قضاروينك وحو اها تفاح waa maanta soo xarisay jiray in biyo oo wax lagu shubo meel lagu shubo ayaa tufaax lagu ridaayo qab kasta afkiis ayuu kaga soo baxsanay oo ku cunayeen soo ciidaasi isku dardareen sidee ugu dhigan hal ciid oo ah yani ciidas holweynta oo wajiga wax la soo marsanay halkaas maalin sidoo loo qabto soo markii adiga muddo laga soo wareegtay ku dhawaan adiga sanadooyin badan laga soo wareegtay taariikhda ay ku beegnay 13 bisha May 1609kii marka waqtigaas ay baba Boniface wuxuu gaansaday mad qaar ah inuu holweynka oo u bedelo waqtigaas ay oo ka dhigay وقت يا سيتي حلقة أو تك أو لا أبغى المرن لها دتك أو شهيدين أو نكتر سن دتك أو مسيحيين تعايو قوان سدي لكن سا بابا غريغوري أيا أدنى وحو قوان سدي إن أو كبدلو تدح دا مي إنو كغس وبدلو أو كينو نوفمبر إنو كينو أو نكتر إغو رمان دتك أو يعني وحيالها كلا لسامين أيو دتيا شهيدين إيو سيدو كل وحيالة بلان أو نوسكو دردر أو لغا ديغو مالين تا نوفمبر إن لغا ديغو مالين أو يعني أغار أه دتك مسيحيين تا أو وحيالة عبودان سو هدين قطو إني تدك شهيدين تو إيك كشهيدين إني وحو أقريان هدين قطو إني وح تقان كنسة تقان وحك الأقرستان وحو البقين قطو ما أنتس إنو كريق أيو قوان سي بابا جيري قوري سيدو كلا لحيري غا سيتي مبيلا وصلتك هاي إني أصو وريكسان أو إمادان تاريخ يعني نوفمبر labadeed inay imaadaan soo dadka qaar kood wuxuu arkay mid qana inay tahay yani waxa sayt wax istigzaas ah oo dadkii yani amal anaka lahayn amal anaka bedel karna tahay amal ay dareemeen soo laakiin waxa lagu qansaday in oo laga dhigo maalinta koodiya marka qarniga 9aad ayaa waxay bilaawday mid qana in oo zaahid ugu sii faafo diinta oo kristaanka wadamada dhan inay zaahid ugu sii faafaan ayaa bilaaween soo marka si zaahid ugu faafayeen yurubka imeela zaahid ugu sii faafeen bacdeen ayaa waxa la bilaawday mid qana in oo maalinta
inta oo 31 ilaa 1 November oo in laga dhigo maalin oo ku saabsan ciid Halloween ka yani ciid Halloween muu ka seen laakiin sida aanu ka hadda hadda uma qallo Halloween aan maqallo inuu wajiga wax la soo marsado waxa seet ayaa la sameey jiray oo dib la shido oo waxa la caabud ayaa la sameey jiray soo marka waqtigi oo sidaas u soo batay oo dadka dhan saas u sameeynaayeen ayaa wadamada Europe iyo wadamadaas kale waxa ku bilaawday mid qaana in oo maalinta Halloween markii la gaaro 31 ilaa 1 bisha in ee la sameeyo yani wajiga wax la gasho dadka laga cabsiyo oo sidoo kale ilmaha ee baxaan guriyaasha dadaw ay ka garaacaan ee dhahan yani wax ma ku si yani sixir ma ku sameeyayna mise kale hadiyaan siinaysi oo iyaga hadiisiya ama oo yani tusiyaan waxyaal iyaga sameey karaan gacmaha sidaan dhahay ilmaha yariiska waxas ayay bilaabaan laakiin waxa kale jirjiray in ee dab shidaan oo dabkii lagu wareegsado adiga waxyaalo xun la sameeyay ayay ahaan jirtay soo markaas ay waxay arkay mid qaana in oo yani dabkaasi la shidaayo oo u keeni karo diin xumo u keeni karo sababtoo ah hadda ogtiin ee dadkan kale oo sheeydaanka caabudaan waxay sameeyaan dab ayay shidaan yani taquus oo waxay leeyeen dab la shidaayo oo la cabdo waxas ayay leeyeen soo saas daraadiis in oo ula darsamin dadkaasi kale ugu darsamin taas daraadiis waxay go'aansadeen in dab kale shidaayo oo ka dhigaar yani waxyaalo basiid oo la shidaayo soo meeshii laga shidi jiray dab oo qorqori waxas laga shidi jiray waxay badashay in ay bular shidaan amiska la geedo oo daciif ah ay shidaan ayay bilaabeen oo sidoo kale ciid Halloween ay ka dhigtaan wajiga wax soo gashtaan soo abalkii waxa laga shidi jiray dharka dhan korka dhan waxa laga dhigi jiray dhig ama waxa waraabo ayaa laga dhigi jiray laakiin ka bacdan gadaal dambe waxay ku bedelay in wajiga bas camal wax la soo marsado oo waxyaalaha halis halis aan loo sameeynin soo sidaas ayay ku soo gashay caalamka dhan ilaa hadeertaan xilligaas oo u badashteen xilli oo yani Halloween oo ku saabsan oo sidoo kale ciid oo wax ku dhiganayaan dadka oo laga nindhinayo soo sida dadka qaarkood badna ay sheegeen waxay sheegeen mad qana in ciid Halloween ka ah oo mar walba sanadka la dhigaayo in oo wax xun dhacayo soo sida wad ognahay iyaga waxay u dhiganayaan waxay la mid tahay in oo maalinta isku soo beegsamays maalinta ruuxda oo xun iyo sidoo kale ruuxda fiican inay adduunka imaanayaan oo isla kulmayaan sidoo kale ruuxda oo xunxun sida ugu tagaan daraadiisa oo waxas u sameynayaan ayay la mid tahay iyo ruuxda oo fiicanna oo kusoo dhaweysanayaan daraadiisa oo u sameysan soo waxay ku xireen mataqaanaa in oo waqti walba markii xilligaas la gaaro oo bishaas la gaaro in oo wax xun dhacayo soo had waxaa ka mid ah daas xusuusan oo gadaal u laabna sanadka hadda la soo dhaafayay yani 31 October dalka waxay ka dhacday ogtiin South Korea waxay ka dhacday ogtiin dad badan oo meel isku imaaneen siyo markay imaadeen oo wax dhiganayeen ka bacdeen in badan oo ku dhinteen yani oo gaarayeen 100 iyo wax ka sii badan riyoodan meeshaasi soo waxyaalo badan ayaa dhacay dadka markay eegeen xukuumadda markay eegeen korka ka saaray mataqaani waxyaalo badan ayaa loo kala qaaday soo waxa koowaad oo loo qaaday waxay ahayd in oo dadkaasi oo la dhahay ama dadku wax meesha sayd ugu soo baray jeen sababta ugu soo bateen waxay ahayd in oo dad oo caan ah ayaa meesha imaanayeen la dhahay oo dar kooloyin marka la soo gashay wajiga dhan waxa la soo miriyay Soomaan soo dad oo wax inay meesha imaanayeen oo ka tirsan oo caan ah oo dadka K-popki waxa sayd inay meesha imaanayeen oo ii kan saas ku soo bateen soo saas diraadiis way keen kan dad qaarkood waxay sheegay mid qaana in oo diya ii ka cabayeen oo sun loogu daray ama daroogo oo loogu daray saas diraadiisna ay keentay meesha inay saaid u kala bixweysa oo ii kii dhan isku aruureen saas diraadiisna ay ku geeriyoodeen waan waxaa la sheegay mid qaana xukuumadooda maalintii ugu dhibka badneed inay ahayd sababtoo ah lambarka emergency-ga ku dhawaan 81 oo waxay qabteen telefoon ah oo ku dhina sheeganayaan in oo naqaska ku dhagayay yacni saasna ay ku dhinteen haddaa aragtiin afka ay qabteen dadka meedadka jidka jayaalaan iyo waxyaalahaas markaa aragtay waxaan sidaysan dadkaaneed yacni sida waxaan ku dhacday soo ciid walba waxaa la sheegay xilligaas ka tirsan in wax xun saas camal oo dhaco soo markaa anaga markaa muslim ahaan u eegno inteenagu imaatay soo sida aad ognahay markii loo eego dadka kampaniyaasha la leh oo waxyaalaha shirkadooyinka la leh maxay leeyihiin mid qaana hal fikrad ayay leeyihiin siday lacag kusoo xareeyaan oo wax kusoo xareeyaan mar walba oo ciid ama iskale wax oo munaasabad la gaaro waxay sameynayaan mid qaana dacaayadooyin ayay sameynayaan soo sidaas daraadiis dacaayadooyinkaas ay sameynayaan ayaa waxay keentay dalalka carabta in zaaid loo isticmaalo soo sida wada ognahay sanadkii la soo dhaafay dalka Sacuudi si caadi ah ayay u qabsatay yani si caadi ah wadamada iska loo qabanayna ayay dalka Sacuudi u qabsatay soo had sanadkan ay alxamdulillaah zaaid looma dabaaldegin laakiin sanadkii la soo dhaafay zaaid ayay Sacuudi u dabaaldegtay taas ayaa waxa keentay dadka oo dacaayadooyinka u isticmaalayeen in oo wadamada carabta wadamada muslimka ah oo soo geliso sidii oo loo isticmaalo Halloweenka oo yani dadka wax u soo gagataan ama make up waxa
سوقتان سي او استعمالان او مالتاس او استعمالان سو مركا والله سياس ايا كيني لكن اني وحالي لامد قانا قفك او سمينا ايبا قف او دين حما هيسو امسك القف عقلي كو يردد كاسلي وايسو قف او مانت عقلي جيسو توصل او في عن مجرنانا يو او يعني مجرنانا او خبرنا يو عيدا سيتي سو هادي قف قوانا اركتين وحا وغاتين قف عقلي كو ير انو يهي امسك القف عن الفكرين انو يهي اوكي مركا ان شاء الله فيديو انت رايوك اوكي انت كل مدن فيديو فيديو صحيح وحاسك تقنى اساسي نتكلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته باي باي.